السلام عليكم ولالي السود دواد ولا شينا دانو ملك استو ادوني ذك جنو شين ولا ليه قالي قاد با اذن سلام عيا مدة اسكو كين دم بيس ان شاء الله هدوا صوم نقضي اي نو حاربا مانتي انا اذن شير جري سموذي سموذي مركا سبسني سد نحا او باهم دا فرطة دا دا انا فروزن نقطو او برف لغا ديغو مركا وحا انتي اي يالو باينا ابل او فروزن اهو على ناس كيني waxaa kaloo inta ii yaalo mango oo frozen ah waa cambeheeni iyo kale oo frozen ah soomaaliya kale ma qabin waxaa kaloo ii yaalo persil oo kabsar caleenta shaabaxda waa tan kerliga ah iyadana fresh waaye waxaa kaloo ii yaalo flaxseed cananaaska waa ogtiin waxaa laga helo iyo faa'iidada uu leeyahay wujiga wuu qurxiyaa ejinka uu fiican yahay maasha allah da'da cambahana sidoo kale caloosha u fiican tahay keelkana aada u fiican yahay fiber badanaa ka buuxo vitamiino badanna way ka buuxaan kabsar caleenta tan uu egna waa mataqaanaan bersalka iidana khatar aad iyo aad flaxseedkana waxa waa omega 3 ku jirta iidana aada u fiican tahay insha allah intaas isku darsanayna iyo hal koob oo oranji ah oranjigan sokor ma ku jirto waa pure intaas isku shiidanayna insha allah isina isku dardarsan lahayn aa idin tusaaya haduu ilaahay karaale noqdo waxaan ka bilaabanaynaa hadda furtada pineappleka haddana mangogan ku xijinaa kelka waxaan ku darsanayaa flaxseed and persilka oo kabsar caleenta u eg that said orange juice ka oo igu dambeeyo haddii ugu yaraatana wax kale orange juice kale ku darsan doono insha allah marka hadda waa shiidanaynaa maasha allah diyaar u noo noqday bakeeriga ku shubanayna waa ka heli doontid sokor kuma jirto waxba kuma jiro aad iyo aada uga helaysiin walaalayaalo waa inaa cabtaan khudaarta aada suubsataan faa'iidadeedana idinkaa arki doontiin insha allah sidaasaa noo ballan iyo wax kaloo fiican inaa noo soo geliyo hadduu ilaahay karaalo noqdo jazaakallaahu khayrin walaalahayga tamisab suubiya videoga hala sheer gareeyo saasaa isku ognahay insha allah maasalaam.